horaanta hore kansar qof ku dhaca badanaa baa la daweyn karaa xal waa loo heli karaa laakiin markuu gaaro waqti dambe waa adag tahay uu fido da ma kala lahaan waxaan jeclaan aan dadka inaan ogeysiin cudurkan kansarka da kasta ayuu ku dhici karaa waxaan ahaynaa cunug 8 bilood jira oo hal sano xataa aan gaarin oo cudurka kansarka laga helay dabada intuu hilbo ka soo baxeen oo hilbo banaanka uga soo baxeen oo loo malaynayay walimadkii ka soo dhacay halistu waa ay ka badan tahay inta loo malaynayo tirada dhimashadana aad bay isu soo taraysaa shan qof kasta oo soomaali ah waxaa xanuunkan u geeriyooday qof qaraabo la ah saaxiib la ah xubin qoyskiisa ka tirsan iyo qof xigtidiisa dhow ah cilmi baaris lagu sameeyey soomaalida dibadda u aada caafimaadka waxaa ku baxa $1 bilyan sanad walba taasi oo 70% ka mid ah ay tahay daaweynta xanuunka kansarka qaar ka mid a noocyada kansarrada ah ee jira qaarkood waxay leeyihiin tallaal kuwo kalena waxay leeyihiin ka hortag haddii xilli hore la ogaado wuxuu ka tirsan yahay shanta dilaa ee dunida ugu khatarsan ee qabuuraha jiifiya dad badan ma jiro dad isweydiiyey ama xitaa ku baraarugsan xaaladda tan halista ah horta hore calaamado ayuu marka hore muujinayaa dhibaatada jirta waxay tahay dadkeennu jaahil ayay ka yihiin oo calaamadahaas ma yaqaaniin bilmatal waxaa ka mid a buro yar baa meel ka soo baxaysa qofku waa iska dhayarsanaya bar madowba waxaa laga yaabaa cagta cad inay ka soo baxdo oo ay tahay kansar halisa oo loo yaqaano melanoma hadhowto waxaa sii faafaya calaamadaha ayuu muujinayaa marka hore markaas ka bacdi dhakhtarkii uu ka shakinayaa baaritaano u dirsanayaa kow waxaa muhiimadda ay tahay in la ogaado kansar cudurrada kaleetuu la mid yahay waa cudur qofka bini aadamka dadka dhan ay u sameen yihiin oona ku dhici karo gaar ahaan dadka qaara waxaa jira dhaxal ahaan u wato oo jirkooda hiddesidaha ay ka dhaxlaan waalidkooda laga yaaba duciddaada uu ku badan yahay jansiska uu kugu dhaco adigana wuu ka badan yahay qof kaleeta aanan ciddiisa uusan ku dhicin waxaa jira marka kansarrada qaar waxyaaba looga hortegi karo kansarro laga hortagaa jiro sida kansarka minka afkiisa tallaalaa lagu bilaabaa kadibna waxaa la sameeyaa wax loo yaqaano babsmir oo dheecaan laga qaada minka afkiisa cudurkii oonan bilaabanin laga hortagaa oo badanaa waxaa mas-uulka ah virus loo yaqaano human babiloma virus haddii marka la xalliyo viruskaas iyo dhibaatada uu keenayo waaba laga hortegi karaa oo wadamada haddana hormaray waxay marayaan limitkiisi inay zaa-id u yarayaan baaritaamadii waxaa ka mid ah iskaanada raajooyin tubooyinka la geliyo jirka gudihiisa midda maaragtay afka laga geli midda dabada la geliyo midka kaadahaysta la geliyo baaritaamadaas marka la arko buro la arko ama boog la arko gudaha ku taallo cad laga soo qaado cadkaas la baaro oo uu dhakhtarka dhacamada baara soo xaqiijiyo cudurkii inuu jiro marka hore waa in la xaqiijiyaa naasaha asagana soo weheliyo waxaa la sameeyaa raajaa la saaraa mamogram loo yaqaano asoo yariisa oo bilaabanayo aa la qaban karaa gabdhaha yariiska waxay samayn karaan kombyuutar ama naasaha in la fiiriyo oo la fiiriyo inay burooyini waxyaabaas leeyihiin dhakhtar inay u tagto examination loo sameeyo brostatada nimanka maadaama ay ku badan tahay ayadana waxaa la sameeyaa dheecaana la baaraa oo prostateku usoo daayo haddii uu ka badan yahay cabir specifica bsa loo yaqaano waxaa loo baahan yahay ayadan in lala taxadiro dadka ay ku badan yihiin kansarka ku dhaco xiidmaha kolankii waxyaabahaas ayakana markay 40 sano gaaraan ama 30 sano ka badan waxaa loo sameeyaa colonoscopy waxa loo yaqaano tubada la gelinayo gudaha aa la fiiriyaa inay nadiiftay in kale soo wax looga hortegi karo way jirtaa qofkii oo ku dhaco maxaa la gudbo qofka oo ku dhaco waxay u baahan yahay ku in la baaro haddii la ogaado oo la ogaado inuu stage hore u yahay daawooyin kala duwan oo leeyay kuwa qaar qalliin ay qaabilaan kuwa qaar waxaa la siiyaa daawooyin chemotherapy loo yaqaano kuwa radiotherapy haddeer caalamka uu horumaray waxaa jirta daawooyin kaleeto targeted ee qofka nuucoo qabo a exactly daawadan ay ku fiican tahay oo la siiyaa ama immunotherapy oo jirka difaacis kor loogu soo qaado si ay u atakareyso tumarka so wax markasta qofka waxaa la gudboon ciyoon inuu xarunta tago oo lagu baaraayo lagu daaweyhaya si ciyoon loola tacaalo waa la daaweyn karaa waa haddii ciyoon la qabto waxaa jira kumanaan ruux oo ka digay sidan dad rajo la'aan ah ayaa jira oo sariiraha dul saaran balse tani maaha qisada dhabta ah laakiin dad badan ayaa jireen oonan aaminsanayn inaan cudurkaas ka kacaayo
dad oo familkay ugu dhow ayaa dhigi jireen waan dhimanaysaa oo ku tageysaa dad badan oo asxaabteeda kamid ah way iga go'een because waxay aamineen cudurkan inaan la isqabadsiihayo oo la iska qaadanayo markii qofkii loo sheego kaas qabo inuu xanuunkaas qabo qofkii waxaa ku bilaabda muxuu ahaa waxa la yiraahdo depression niijab aa ku bilaabda niijabkaas badanaaba kansarka waxaan ula tacaalnaa in tiim ahaan aan soo gelino psychiatrist dhakhtar dhinacaas ka daaweeya cilmi nafsiga ayaa soo gala marka tiim ahaan ayaa loo wada shaqeeyaa kansarka sidiisaba waxa weeye dhakhaatiirta hal dhakhtar keliya maaha in dhakhtarka kansarka dhakhtarka internal medicine dhakhtarka qalliinka dhakhtarkii muxuu ahaa cilmi nafsiga waxaasoo tiim ahaan inay wada shaqeeyaan ninba qaybtiisa ka qofka horta markii cudurkaasba haddii lagu sheegaba qofku waa shoogaya xanuun waxaa ku dhacaya nafsaani ah psychological waxa weeye xanuun ah aad iyo aada u xanuun badan ayaa qofka qabanaya walwal iyo walaac dadka qaarkood way waashaan waa aragnay wiil dhallinyaraa dhoy 20 jir markii loo sheegay cudurka in laga helay waali waaw ah ayuu ku dhiftay isagoo waalan ayuu cudurka kansarka u dhintay marka qofka waxa weeye psychological cilmi nafsi ahaan cudurkan markuu wuxuu saarahayaa culays aad iyo aad u daran oo xagga niyadda ah ayuu ku keenayaa xanuunkii oo korka ka hayeyna wuu koos karaynaya marka labadooba way tahay taxadar la'aan iyo wacyiga bulshada oo aad u hooseeya ayaa xaaladda kansarka ka dhigaysa mid aad u halis badan wacyigelinta bulshada waa arrimaha naga maqan bay ka mid tahay bulshadeennu waxay u baahan tahay cudurkan in la baro waxaa yaraan lahaa su-aalaha ah cudurka ma la kala qaadaa miyaa maaragtay guri ma lagula hoyan karaa ma cudurkan lama daaweyn karo haddii wacyigelin dhab ah la samayn lahaa oo iskuullada hoose laga soo bilaaba lahaa dugsiyada sare jaamacadaha meel walba oo maaragtay bulshadu ay isugu timaado masaajidada meel walba laga sheego dadku waxa weeye wax badan ayaa u ifi lahaa hawshaas marka hawl hal dhakhtar uu ku filan yahay ma ahan hawl hal isbitaal uu ku filan yahay ma ahan waa hawl dowlad iyo maaragtay bahda saxaafadda culamaa diinka dhammaanba la rabo macalimiinta dugsiyada jaamacadaha wax ka dhigta inaan loo kala harin oo dhammaanba laga wada qayb qaato bulshada lagu wacyigeliyo cudurkan wuxuu yahay in la daaweyn karo loo sheego inaan la kala qaadin loo sheego waxyaalaha laga qaado loo sheego si loo helo ka hortag iyo waqti hore isbaarid iyo isdaaweyn intaba sida uu ku bilowda ayaa wax badan laga warhaynin waxaana la arkaa isaga oo qofkii ritay xanuunkayga horta wuxuu ku bilowday muddo ayaan xanuunsanay waxaan dareemi jiray qandho waxaan dareemi jiray matag joogta ah ilaah kuma samadiiday shuban hurdadii oonan sida saxaan u hurdeynin dhibaatooyin badan oo ka dareemayo dhanka socodka tabartii oo yaraatay miisaankii oo yara isdhimaayo waxyaalahaas aan aada u dareemayay muddo badan ayaan xanuunsanay waddanka soomaaliya istaalo badan ayaa tagay si aan u ogooday dhibaatada ay haysato waxay ay tahay istaal oo ii xaqiijiyey inaan cudur qabo oo jiray ma laha cabaar markay muddo aan xanuunka oo sii socday ayaa istaal istaalada kamid ah ay dhaheen waxaa waa xanuunkan in xameetida lagaa bixiyo haddii xameetida lagaa bixiyo waa fiicnaane oo dhibaatada hadda ku haysata aada dareemaysid way kaan aanquseen waxaan arkay irid ii furmatay maadaama aan muddo badan aan xanuunsanayay waxaan dhahay ha layga saaray xameetida xameetidii yaa layga saaray xameetidii oo iyadoo nadiifa u dhib qabina layga soo saaray stiil xanuunkii waa jiray xanuunkii ma istaagin oo dhibaatooyin badana weli socotay kabacdi hooyo ayaan xanuunsatay oo loo baahday in aan loo qaado dalka hindiya sida loo sameeyay operation oo total hip center laga qalaayay waxaa lay dhahay raac muraafaq u noqo iyada caawi hooyo markaan raacay oo dalka hindiya aan tagay
aan waxaan dareemay hanuun soo batay dhibaatooyin badan tabartiyo sii yaraatay meeshii layga rabay in aan aniga hooyo caawiyo anigaan xanuunsaday muddo kabacdiya waxaa lay dhahay hooyo dhahday or soo baar waxaan bilaabay in aan shuban dhiig shubmo dhiiggii inuu bato waxaan tagay istaal istaalada kamid a oo dalka hindiya ku yaallo waxaa layga dalbaday baaritaano badan dhiigeg waa lay baaray baaritaan caama lay baaray after that dakhtarka ayaa i wareystay isticmaalka balwadda iyo maandooriyaha qaybaheeda kala duwan ayaa iyaguna ah dhibaato kale oo xaaladda sii adkeynaya boqolkiiba sideetan cudurkan wuxuu ka dhalanaya waa wax noloshaada ku hareereysan ama ha noqoto maacuunta wax ku cunaysa cuntada cunaysid balwadaha sida tubaakada waxa ka samaysan ama ha noqoto midda la ruugayo ama sigaarka ha noqoto ama shiishada ha noqoto ama taambuu ha noqoto ayi nooc oo tubaako loo isticmaalo waa dhammaanba waxaa laga qaadahayaa kansar khamrigii ayaa laga qaadahayaa waxaa laga qaadahayaa xashiishkii oo laga qaadahayaa waxaa laga qaadahayaa jaadkii oo kansarka beerka laga qaado la xaqiijiyey waxaas oo dhan ayaa waxa weeye laga qaadahayaa baqdin iyo faquuq inta badan bukaanadu waxay ka baqaan faquuq iyo inay bulshada si wanaagsan aysan ula dhaqmin tani waa mid ka mid a sababaha dad badan ay u qarsadaan cudurka taasoo iyada qudhiida ah cudur kale marka waxaa jirta horta cudurkan dhibaatooyinka aan kala kulanno waxaa ka mid a qofka marka cudurka lagu sheego qofkii waa la takoorayaa waa la faquuqayaa waa laga fogaanayaa in waxa weeye weelasha wax lagula cuno ayaa laga cabsanayaa ilmihii baa laga fogeynayaa waxa weeye qol gaar ah laga yaabaa in lagu xiro isolation la geliyo marka waxaasoo dhan waa khalad weeyaan in la takooro waa khalad because cudurkan maba la kala qaadoba cudurkan infection maaha cudurada la kala qaado cudurada infectionka waay qofka uu ku dhacay ayuu ku egyay qofka dhiban haddaad dhareerkiisa cabtid weelasha wax kula cuntid wax dhibaato ah oo kaasoo gaarahaya ma jirto marka waan ku celinaynaa min fadlakum cid allaal ciddina dhegaysanaysa ciddina maqlaysa ciddii muuqaalkeenna aragta waxaan idinku baraarujinaynaa qofka cudurka kansarka qaba yaan laga fogaanin yaan la faquuqin yaan la takoorin cudurkaas wax dhibaato ah oo dadka kale ka soo gaaraya haba yaraatay ma jirto cudurkaas markii laga helay horta badanaa familkeygii aada bay ii support gareeyeen aada bay ii ahaayeen garab laakiin dad badan ayaa jireen oonan aaminsanayn inaan cudurkaas ka kacaayo dad oo familkeyga igu dhow ayaa dhihi jireen waad dhimanaysaa oo ku tagaysaa dad badan oo asxaabteeda ka mid a way iga go-ayeen because waxay aamineen cudurkan inaan laysqabadsiihaayo oo layska qaadanayo taasna waxay igu ahayd yani dhibaato weyn waxaa aada dhibaato igu ahayd waxyaalo aan soo maray qaar ka mid a familkeyga markuu idhahay waad nimanee oo uma baahnid in lagu daaweyo waay lagu daaweynaa because laba jooraanba waa tage wax aada u adag ahaayeen yani asxaabteyda qaar iga mida oo iga dheeraadeen because cudurkaasaad qabtaa maybe waa igu qabadsiine wax aada u adag ahayd wax oo fudud maahayn laakiin wax walba waa marxalad oo laga tilaabsanayo waana ka tilaabsanay muxuu xanuunkani kaga bedelan yahay xanuunada kale marka la joogo xagga baaritaanka kow waxaa muhiimadda ay tahay in la ogaado kansar cudurada kaleetuu la mid yahay waa cudur qofka bini aadamka dadka dhan ay u sameyn yihiin oona ku dhici karo gaar ahaan dadka qaar waxaa jira dhaxal ahaan u wato oo jirkooda hiddesidaha ay ka dhaxlaan waalidkooda laga yaabo hadduu ciddaada uu ku badan yahay jansiska uu kugu dhaco adigana wuu ka badan yahay qof kaleeta aanan ciddiisa uusan ku dhicin dhaqanka soomaalida ee soo jireenka ah awgii waa ay adag tahay in loo sheego bukaan si uu u dareemo
نلاش دبتا. بیشین که قدرنا سومالی و کلواد دبوا اینا بیشین که هر تا اشکن اون کنسر قلو. دین عاد فامیل که انقسام مرنا. فامیل که اشکن فامیل که نکلیه اشکن بیشین که در که عادیله هر کنسر با. اما ها هادو اینو مرکوری هر ایرلی استیج اما هادو مردم بینوی های. مرکا عقبتن های سطح و شیک تانکی بعد لک ادون که والله شجع و آمریکا کل قفک و شیک سه درک اینو یه های کانسر اینو قبل، لکن سومالی و کل و علت های این قفکی لو دقت درکان و قبل اینو یه های کانسر و مرای حلقی وری اما و مرای حلقی دنبه مرکا شجع نبودن ها به فامیل که شجع نه قفک شک و دلها ولول بدلها محل قا قرنها محل تون ایو قبایا سالك مركل قد داوينا هيو داودا كيمي كذا وقادنا هيو دتك لا واحد شر لنا عيدا كفرنيا وعيجنا عذر كل قد داوينا هيو دتك هسا وش شيء جاي واحد لين عدوك كان سركي لقى داوينا يعني وكان سرها بالبان قباي مركز وقف الشوق جاي ولاي لا دق على عدي سيف ملكيس ولاي واقو خيامين وكا قريين مركز سيدا وقونا أكسن وقونا أكسن واحد تاي قفك إن رنت الله شايو قفك مركز هروا الشوق جاي والنحية ليجا كوكرهايا، سكرتا كوكا عيسى، لكن مركز دم الريال توقفوا أقبلها، قفقو هدو إيمان لي أنا كبصي في عنب قدرت إلهي وأمسية، ودجهايا قلبي ودجهايا، ضد كان الرال وكان غنايا، وضد كمارتي كمشة كنايا، وحلاقي يا بهدي وحلاقي قريه، سلان هل كان ولا كان NFD، ماركتي أنت سلاقي قرينا عذر كانوا أوش هاي وحير والله كتاينا أنا كقرنين هذا عذر كلاب الفور جاري وكفى في الشركة علاش أنت على أكاد هيا لقى قرنايا نكت أنت وحوي أفكو سارة ومش هاي جاي حقيقة نبتة عذر قاسك وهاي دعاء يد دعاء سوى الله مما لينكرت أي ترى هدا را قلبك يد دق مركب وحوي دتك إيمان كله قلبك أود دق هاي مركب دمبة وكوكان عيان وأقبل عيان ريال تيجي نفتو أنا ورالي كأنه غنايان فملكي أهل كودن الرالي بكنا غنا إلهنا الرالي بكنا غنا ضد بدن أي درة ما حنون بدن مركز لجسو شجع حنون ككانسر كا بل سماها إن قف كستا ولي مشوك حكومية وحسجرت هلوين يسوي جيذيان دقاتيرتا قف كو حلق دبر عيون إنه حرون تتجا اللو بارا الودا وها سعيون الله تعالى والداوين كرا واحدي عيون لقط لا بل ككواد يلا بعد والداوين كرا marka qofka in la daaweeyo way labelka saddexaad laga yaabo in lagu guuleysto laga yaabo in lagu guuleysan marka waxa weey sidaas weey cudurkii waxa weey waa la daaweyn kara hadii waqti hore la ogaado siyaabaha loo daaweeyana waxa ka mid ah daawadan kimikada ah oo kimotherapyga loo yaqaan gubitaan iyo qalin saddexda siyaabood baa loo daaweeyaa صدق حسي أود أنت لا أديك سدو وأقف كل الدوين كره هدي وقته هرا الأوجادو. أتكي أويرنس بدل كم هستان إن الدوين ك وسان هروس وشيء كانسر كهدي إيرل استك كي ماذا أما مر فرانت هرا كانسر قف بلا بدل ما بقى الدوين كره حلوة له الكره لكن مركو جاره وقت بدن بقى وعلك تاع وفيه. مرك الله شيء إن كانسر أو هاي بكان كم إذا بكان هذا أو كل عي حنون ككانسر ك أيها كشيء كينس أو حاي درنتي. اللي الله شايفين نتيجة ده. والله شعور أب وأبد. بكوس فدرين كرتا وح قندو مطق وحير كوكو بناي. أقولوا له كانسر عاد قطع. مفهوم ككانسر عن كه سنانة وحوا وعور لون أنت. أن لون لاهين. إن ما فهم سنين وحقو يهي يبعتوا أولي كلي وحان آمن سناي إن أو نلش هذا استأكتي إن أو وحول بأن رجع مستقبل لها إن استأكتي إن كلي أسكو دياري قبري أو آمني حالد عذر كاس مركي ليش شيء إن أنا تجاي because وح أو كم قلي إن أو عفمات كاس إن لا عفمة هذا مس إن رجع جفتو ويري من صومالي دا
دادك انتا بدن او كانسر كهاي وحا كودا عاي رجابيل وحانا واركان ان حالة داتاني اي تاي ميدا يسان كبد بادي دونين هرتي مركان اني استال كتاقاي وان داودا قادان اي رجاء الدون ملهم رونتا دانكو الشيء آد باق وهاي قف الدون كقوصتي آدان وهاي قف رجادي ديراتي قف او اركتي مستقبل كيدا انو بربري ايان اهاي لكن maalintii aan tagay si aan dooski koobaad u qaato ayaan arkay dad badan weeraan 25 qof waa ka badneen inta daawada qaadanayso kimotherapy waxaan ahay qofti kaliya oo muslimka oo ku jirtay waxaan ahay qofta oo ugu jirtay oo dhalinyarada ahayd midigteedan fiiriyay qof kristana agteeda joogta midigteeda fiiriyay قف هندوسة أكثر إذا جوكتو لنا أول بابا قف أو ديانة إسلامي جوضا أكثر إذا جوكو أيا كان واقنا حسينيين هذا يقنا حسينيين وحي أمن سينيين عذر كان إنه إلهي وذا أكير وإلهي أنجرين أنيقا أو مسلم إيه أو أيا كان ألينير وحان اسمي دي واي أد أقوصتي أذيقو إلهي هي ستيد رب الكون ورب العرش أذو هي ستد ما حد أقوصتي بحير الجدال ويراتي ما حدت كان قد قمتهي وات كيرتهي إلهي كونك قلقي آياه يتسطع ما حاك يعني إن أدر الجدال يراتو ما لنتاس وحاقو أهن سدي إن أن هرأو سعدو إن أن أني صبورت نفتي ذو أحادو إن أن لقيسن قفل بأوهوسي علينيسو إن أن كوكال سونادو إلهي إن أن أغادو إن الله لا يكلف نفسا إلا ما وسعها إلهي إما كلفها إنت أن أغادو بس فما لنتا سانقو أنصدي إن أن أني قدال أنقن إن أن حنونك فرصة سينين إن أو إغحوك بدناد وحاقو أنصدي إن أن أني إغحوك بدناد إن أن إلهي أو قرب السيناي أو مرولب يعني ابتلاء أو ابتلاها حكمة كلها إن أن رجدي سكاقوصا adeegsiga bacaha iyo agabyada kale ee caagaga ah ayaa ka mid ah halista xaafad walba ee Soomaaliya taala ee dadka u nugleysa inay kansar u ku dhaco bacaha waa qayb weyn ka tahay cuntooyinka hadda Soomaalida waxaan arkay maqaayadaha badanaa dadka waxa lagu shubaya baca lagu shubaya cunada taasna waxaan jeclaan lahaa in faydhowrka hay'adda faydhowrka hore u jirtay inay muhaas gacanta ama wasaaradda caafimaadka inay gacanta la soo gasho arimahaas ay tagaan maqaayad kasta nadaafada fiiriyaan at the same time waxyaabaha ay cunada ay ku ridaayaan ay fiiriyaan ay siiyaan orientation of kasta ku jira muhaajikada ama dadka wax karinaayo in la siiyo wacyigelin oo xagga caafimaadka oo adiga lagu wiiyo hadii la siiyo wax weyn bay u tar leh Soomaaliya dadka qaar xaa laga yaabaa nololki noloshii wixii la cuni lahaa inay isbedeleen cuntooyin la soo warshadeeyay waxyaaba ay ku jiraan qaldan inay dadka ay qaataan waxyaaba kale oo la xariiriya jir ay ka mid tahay waxyaabaha kulul oo zaaid loo cabo kansarada ugu badan oo Soomaali hadeer ku dhaco rag iyo dumar labadaba waxa ay kansarka hunguriga madow oo cuntada qaado sababaha ugu badan waxa weeyaan hadeertaan anaga nagu soo kordhay waddankeena waayo hore cudur kansarku waa ku yaraa laakiin waqtigan haadirka aad iyo aad buu u soo batay waana mar marka dambaysan waa sii badanaya sababaha marka waxaan u malaynaynaa inay tahay cuntada iyo maacuunta la isticmaalayo oo caag ka samaysa oo cuntada kulul lagu shubanayo koob caag oo shaah kulul lagu cabay saxan waxa weeye balaastiga oo cunto kulul lagu shubanayo caag biyaha lagu dhaansado caanaha kulul la karkariyo lagu shubayo caag bacda waxa weeye caano kulul lagu shubanayo waxyaalahaas balaastiga waxa la xaqiijiyay in laga qaado kontan iyo laba nooc kansar oo kala duwan dhanka haweenka waxaa jirtay inay si ogaan karaan qatarta kansarka ku dhaca minka afkiisa hadii ay booqdaan goobaha caafimaadka kansarka especially kansarka ku dhaco minka afkiisa yaani xataa wuxuu leeyahay talaal talaalkaas wadanka ma soo gaarin laakiin waxaan rabnaa insha Allah in aan in la keeno aan dhiirigelin in la keeno talaalkaas hadii la helo iyo baaritaankii loo yaqaan screening programkii pap smearkii hadii wadankii aad looga dhaqan galiyo yaani kansarkaas oo loo yaqaan cervical kansarka ama kansarka ku dhaca minka afkiisa waxa isla leeyahay aad loo yareyn kara
يعني دخاله يقرش يكون بيح جرينه أو ودن كقف كده بدي إنه هذا يعني أدى ودر وانفع دون تأسيس له. dhaqaatiirtu waxay sheegayaan in nolosha casriga ahi ay qayb ka tahay sida dawooyinka loo isticmaalo bacriminta iyo beeraha boqolkiiba inta badan majority-ga waxa laga qaadaa waa bay'adda waxa qofka noloshiisa ku xeeran weeyaan ama hawada cimilada ha noqoto ama cuntadu cunahay ha noqoto ama ciidda uu ku nool yahay ha noqoto deegaanka waa qayb weyn oo ka yahay kansarka inuu yimaado waxa weeye beeraha oo kale waxaa fertilizer la isticmaalaa ama kiimiko lagu kobciyo miraha beeraha kuwaas laftigooda waxay ku yeeshaan saameyn dadka ku yeeshaan oo kansarkii laftigiisa u keenaa waxaa fiican kuwaas laftigooda in dhinaca beeraha ay dabagalaan oo kiimikada la isticmaalo dadka loogu digo dooda dhaqaatiirtu waxay ku wajahan tahay cunooyinka iyo daawada laga keeno dibadda waxay sheegeen in aanay jirin wax kontrol caafimaad ah tan kale waxa weeye ma lihin hay-ad kontrolsha waxa dibadaha nooga imaanayo cuntooyinka sidoo kale iyo muxuu ahaa iyo daawooyinka adduun kale waxay leyihin hay-adad u gaar ah oo arrintaas dabagasha oo fiirisa waxaan waxay yihiin noosoo waddanka imaanaya soo galaa dekedaha iyo dhinaca airportada iyo in muxuu ahaa ay hay-adahaasoo kale ka howlgalaan iyo muxuu boodharada oo muxuu waddamadan dariska aan nahay waxay naga soo geliyaan marka hay-addu waa inay meelahaas boodharada ama cirka ama badda ama muxuu ahaa dhulka inay ka howlgalaan marka taasna waxa waa environmental laftigeeda waxa weeye waa deegaan ahaanay ka mid tahay khubarada caafimaadka ayaa rumaysan in uu yahay xubinka uu kansarka ku dhacay ee jirka mid ku kibray qawaaniinta jirka waxaan dhihi karnaa waa unugyo sharciga jirka ilaahay u dejiyey ku caasiyey oo sharciga ka hor yimi sharci ilaahay wuxuu u dejiyey unugyada jirku wuxuu ka samaysan wax unugyo la yidhaahdo oo indhaha qaawan aan lagu arki karin balse lagu arki karo weynayso qalabka mukusha muuqaalka weyneeya ee loo yaqaano microscope-ka afka ingiriiska marka unugyadaas billions ayay gaareen aad bay u badan yihiin qayb kastoo jir ka mida unugyo u gaara ayay leedahay oo shaqada xubnahaas waxba munaasab la ah marka waxaa dhacaysa unugyadaas in badan oo ka mid a cimri kooban bay leeyihiin oo ay noolaadaan cimrigooda markuu dhammaado kuwo cusub ayaa lagu bedelaa qaarkood usbuuciiba hal mar baa la bedelaa qaarkood bilihiiba hal mar qaarkood sanadkiiba hal mar qaar waxaa la jiray aan la bedelayn oo qofku intuu waxuu ku dhashay cimrigiisa uu haysanayo marka kansarku wuxuu ku badan yahay kuwa dhaqsaha loo badbedelaayo kulama bedelka cimriga uu gaaban yahay unugaas kulama uu halis ugu jiro kansar inuu isku bedelo marka waxaa dhacaysa kansarku wuxuu imaanahayaa bilmatal boqol unug ayaa cimrigoodi dhammaaday oo ay tahay boqol unug oo cusub in lagu bedelo kontarool ayuu leeyahay jirku calaamad ayaa maaragta loo dirayaa fariin oo laleeyahay boqol markaa gaarsiiso jooja unugyadaa soo saaraysa haddaba kansarka waxaa lumaya kontaroolkaas ah in unugyadii lagu joojiyo nambarkii loogu talagalay marka waa iska soconaya masalki waxa unugyadu waa iska tarmaaya boqol meesha laga rabay milyan ayuu gaarahay waa iska soconaya waa iska tarmaaya waa iska tarmaaya markaasi tarankaas ay tarmaayaan ayay sii faafayaan unugyada jiran dhibaato ayay geysanayaan xididadiiba dhexgalayaan waa faafayaan xubno kaley tegayaan oo haddana ka soo baxayaan burooyin cusub baa ka soo baxaya meelo ka fogfog meeshuu ka bilowday faafitaankaas ayaa hadda calaamadaha ugu muhiimsan oo kansarka ah uu dadkana uu ku dilaa in ka badan 200 oo cudur ayaa ku midaysan dallada kansarka sida ay sheegeen dhaqaatiir ku midaysan xanuunada kansarka horta qaybiiso noocyadiis waa badan yihiin ilaa iyo inta la yaqaano 200 oo wax weye nooc oo kala duwan weeyaan hal cudur keliya maaha kansarku waa magac
كل منا يلا وبقول عذر وكل دوان. وحاول جيرك وقعد عاقب بضن سيدا أوقابه دكتور حسين. حمنا وكل عه وكل بدنيه بيسك اللي وحال ليه كرا شركة حبين كستو كم يكون عكرا مركا ثيري أهان لو ثيري نظري أهان لكن واحد شرط حمنا وكل بدنيه حمنا ونوجد ونخسر لو بدل أي سجارة وكل بدنيه واحد كم ذا حمنا هاس ده في مرينك أنت ده في شيء كقابل سن سدى عناها وأهمتك كل كان وكل بدنه سومالي كتشر علاشة بيركا مدع الرضا وحوي أن سدوا كلا وحو سجارة وكل بدنيه دمركا مكانك أفكيسة يا ناسها وحويا مقارك آد بي آد أي وقشرة إنه كل عكرة مسكحه كل عكرة لفها أي كل عا إنتاس أردن وحويا أي كل عكرة وسجارة وقول بدنيا هي ليجة نوع كل عا لو يقان لوكيميا ذا قنشرة ذا متك كل عا لنفوما ذا كواس وكو وقول بدن ويان رقا إيا الدمركة قيبة جيركة أو كلا دوان أي وقرد عكرة رج الدمر نوع اسكوميد أو ما كلا لهن رج الدمر جيس كجيس وما لذا مال كستا أو جيس كأفريقيا كده جنتها وقتها حاضر ك وكانسر كوبضم ويان دمر كمر كلا فيري وكانسر كعناها كسو كو وحسيجار وكوبضم كانسر كناس ك كانسر كمكانك and سدوا كلا كانسر كبرك أي أدي أدو بضم رج مر كلا فيريو كانسر هذا أقول بدني وكانسر كعناها كسوكو وبيركا متك قنشر هذا كل عالم فما ذا لو يقانه متك برستيت كل عا قنشر كرجة كل عا هي هي وحوي سجارة أقول بدن مرك كانسر هذا هسي كان ليجا متك قنشر هذا متك لفها مغارك متك كل عاية سبب بدن متك كل عا علاش متك كل عا وكو سيدا غاركا هذا سومالي اد لوغا اركويان كانسر كدونتا ايا اه كان اوغو بدن اي ددكا سومالييد ودينتان سبب اي دقاتيرتو ديبكا اوغادين باريتان دير كديب كانسرادو اوغو بدن او سومالي هادير كدوعو رق اي دومر لبادابو واحا واي كانسر كا هنگوريا مدو اعنتدا قادو سومالي دا كانسر كا حبنتا اوغو بدن او كاقرد عو وقتيا حادر كا وعناه ويان وهنگوريا سو حلقالاقو نقاطير تلتا عاشا علميقا نفسيقا سي اي او دبيبان قفكا لغاها لكنسركا قفكا مركي لغاها لدقتركي بارتانكي صباح دو ان كنسر اما وحلميت انو قبو يعني قفكي كودي ان وحلا سميكا روحيتاي ان هورتو قفكي ويحي اسيقي هايين اس برايفيسي اهان قفكي ان كودي للاحظلو ان كدي بلوصمي وحلاها يو سيكولوجيكال سبورت ان قفكا سمسكيين ان لتاقيرو إن عذر كان لاش رحه إن مرح كقار اللي داوي كره أو يعني داو أو هلكر إن لاش رحه إن يعني قف كي هالمر إنفورميشن كي لمسي أو نقاطير تدا إسميان إن قف كي مركها س إن ترتيب ترتيبه إن لو شيء إن بدنا أساسا سمينا إن يعني وحالة هذا كرنتي أو قف كي مركي لاش عذر كان إن الله إن عذر هي بلا قبتها إن قف كي درين كيسي أو اسم بدلو oo yaani hadhow di qofkiina markaas yaani xaalad kale oo cudur kan ka dhire inoo macnaha qofka soo wajihi karto yaani qofkii wax uu muhiimsan waxa waa qofkaas in dhaqaatiirta markaas hooshaas ku shaqul leh in yaani si oo markaas yaani way fiican ama wada fiican in qofkaas ay u dhaadhiciyaan isla markaasna qofkii farintii lagu gaarsii kare in la sameeyo marka uu gaaro xaaladda afaraad waxuu ku talinayaa dr xuseen in bukaanka aan dibadda loo qaadin ee la adeegsado xeeladahan haddii marka uu gaaro stage 4 levelka afraad haduu gaaro macnaheedu cudurka gudaha oo dhan buu ku faafay weeye qofkaasi daawo ma laha qofkaas marka dal iyo dibad meel lagu daaweyn karo ma jirto waxaan la iska quraan saaraa gurigiisa aan la dhaafsiin la xanaaneeyaa intii ma aragta dhibaatada iyo رفات كلا جاي يرين كرو لا جاي يرين. دبّد إن لوقا هذا ما أهم قف ليفل فور جاري، قف ستيج فور جاري مرحلة أفراد جاري، ولا هندية
أو حكا قبان كارين ولا تركي ولا ماليشيا ولا يوروب ولا شرم المال وحكا قبان كارتا مجرد مركا خلادات كوا وين وان سمعين انو واحا كمدا قف استيج فارا ولا لقو هنا ديباد لوقا هذا قف كاسو حاوا ان بدا محا لقاو هنا ديباد كو سوع دنتان اما لاسك سوع اليو ايضا العاق ادي اد وفر ربنا اي كوبا حضاي دا كستا او ادرتو وان معقول انو كانسر كو قدعو سببتو قصب ماها ان دادك وايلك او كليا اي كبقان دادك وحايسان دادك وايلك انو كدعو دا مكلا لهان وحان شعلان ان دادك انا اوغيسين عذر كان كانسر دا كستا ايو كدعي كرا وحان ها انا عنوب سداد بلود كرا او هال سانو حتى انقارن وعذر كانسر كلاقاهلا دباد انتو هلبا كسوا بحين وهلبا بنانك او كسوا بحين ولو ملاينا هاي ولمتكي او كسوا دعي ama baba sir loo maleey markii dhacaan laga qaado waxa loo waado cudurka kansarka halista waa 8 bilood buu jiraa gabar waxa hadda daweeyayna 8 sano jirtay oo cudurka kansarka oo mekaanka ka galay oo mekaankii dilaaciyo dalooliyi ama dhacrada wax dhama isku qabtay marka hal ogaado caruur iyo waayeel ma kala la da kasta ayuu cudurkan ku dhici kara marka qofku hadii laga shakiyo waa in baaritaan la geeyaa waa in la baara wax laga qariyaa inta badan bukaanada inay qabaan xanuunka kansarka taasii oo qayb ka noqota xanuunka hayo marka uu ogaado dad kale taasii oo keenta inuu lumiyo kalsoonida uu ku qabo qoyskiisa qofkan dhaqtarka wuxuu u soo aaday inuu ogaado dhibaatooyinka haysta waxay tahay hadduuna qofka dhibaatooyinka haysta laga qariyo waa dhibaato qofka shaki baad dilahay walwal baad dilahay maxaa laga qarinayaa maxaa tuhun ayuu qabayaa isbitaalka markii lagu daweynayo daawada kimikada uu qaadanayo dad kale oo waxa jira dhinacyada ka fadhiya waa iyagana cudurka laga daweynayo dadkaas uu sheegay oo waxa leeyahay adigu kansarkee laga daweynayo anuu kansar hebel baan qabaa markaas uu qofka shoogay uu leeyahay la dagaalahay cidiisii familkiisii uu leeyahay waa ku khiyaameen way ka qariyeen marka sida ugu wanaagsan ugu wanaagsan waxay tahay qofka in runta loo sheego qofku marka hore waa shoogaaya waa naxaya dhiigga ku karahaya sonkorta ku kacaysa laakiin marka dambe reality qofku waa aqbalahay qofku haduu iimaan leeyahayna kaba si fiican ba oo qadarta ilaahay uu aaminsan yahay uu degahaya qalbiga uu degahaya dadkana raalli buu ka noqonayaa oo dadka maaragtay kama shakinayo waxaa jira malaayiin dollar oo dadka Soomaaliyeed uga baxda safarada dibadda kaasi oo laga maarmi lahaa hadii dalka laga dhiso isbitaal takhasusi ah waddankan wuxuu u baahan yahay isbitaal takhasusi ah oo cudurka kansarka lagu daweeyo waxa noo baaqan lahayd lacag hal bilyan oo dollar sanadkii dadkan waxay uga maarmi lahaayeen dhibaatada ka haysta rafaadka ka haysta safarka ayna ka bixi karin oo kharashkiisa aysan haysan isbitaal kansar in Soomaaliya laga dhiso waa arrin la samayn karo ganacsatada ayaa maal gelin karta dawladda ayaa dawladda la kaashatay hay'ada la kaashatay abaabuli karta waa baahi dhab ah oo qaran oo jirta weeyaan loona baahan yahay in aragtay si degdeg ah arrinta loogu hawlgalo marka cid allaal cid fariinteenu ay gaarto waxaan jeclaan inaan ku baraarujin lahayn arrintaas inaan loo kala harin oo maaragtay lagu dadaalo sidii loo heli lahaa xarun cudurkan kansarka laguna baaro laguna daaweeyo laguna dabagalo wacyiga bulshada ayaa qayb ka noqon kara la dagaalanka kansarka taasi oo meesha ka baxday ma jirto sabab aad u sugto xanuunkan mana jirto baahi kaa hor istaagi karta inaad isbaarto goor hore waxaa dhici karta inay calaamado ka soo muuqan waayaan xilliyada bilowga uu yahay doktoraysa sagal waxay leedahay baaritaanku xitaa maaha mid ay dadku dhibsan karaan waxyaabo badanaa jira qaali miyaa baaritaanka baaritaanka qaali oo qaali ma ahan kow dadka horta inay ogaadaan waa inuu baaritaanka jiro dadaanba ogeyn horta inuu baaritaanka jiro labo baaritaanada ayaka kale ah baaritaanka ku habboonay dhakhtarka si inuu u diro muhiimad waa si bukaanka looga yareeyo qarashka uu galaayo dhaxaltooyada cudurka kansarka ayaa qayb ka ah haddii ay jiraan dad waalidiintooda ay u geeriyoodeen waa inay xilli hore isbaaraan arrinta dhaxaltooyada waa arrin jirta
أو هذا بالمثل هذا أن كسر قادنا كنسر كدمر ككل الناس كأقدر نعم قار واحد شراء أو والكل وحلو قياس عشان إلى ثمن رحلت وياه قبل واحد والد كذا واحد كنا حلاه يساعد السديال عذركي وحوي قفك أسهله مركا قار كود وقل كي بقل واحد هو بالا هدي لبارة دي جدا ألاقيها لو دستي أشخاص كان سرك الناس كأنه كله عايز مرك أفرت الشركة ودواته مرك واحد شراء دمر أنت إسباران مرك أقعدان أنا يسدان هيد دستي أشخاص ناس كأس كسي شرابه أو كهرتق أهان سو العذر كقول عين مرك نوع عاس أيات شراء أو هيد دستي ألا هذاك فم الكاجة هدي يقول أنت ساك داس وحقيقي نن ما ركت كنسر علاش وقعد عاي وحلا إيش شيء جمر كان فهم الكيس وتاريخ هذا وحكوا دي هو يدي سنة ونمت مركب فهم الكا قف كم هذا دو كل عاي هذا جانا وقعد له هذا دتك كله مركب تاسع شرطة نوع كم هذا أو هيد الرعة هي شرة وحجرها ببضن أولو داوي كاسي وكم يديها يحب كلوي قانوكي مصر بيجا taasi oo dad badan ay qaataan sahrana waxa soo martay tijaabadaasi oo kale marka aan soo naqanay daawada waxa loo baahnay qof isisa waxaan lalasaf aan aad iyo aad ugu xumahay dalkayga inoonan horumarsaneen inaanan jirin wax oo cudurkaas looga hortago inoonan jirin qof ku caawiso daawada isku siinayso maalinta aan imaaday isbuuc gudaheed baa loo baahday inaan jurcadii labaad aan qaato laakiin dhaqtarkii uu isii lahaa dalka ma joogo si aad iyo aad u dhibtooday nafsiyan jasadiyan waxay noqotay in aan raadiyo dhakhaatiir si aan u helo qof daawada isiiso qof daawada fahamsan ma leh kiimotherapy saa ku siiya dhaqtar mutakhasis miihi ma aqaani maalinta aan daawada qaadanayay oo la yiraahdo maalinta aan la yiraahdo jurcada dooski labaad inaan qaato ayaa dhaqtarkii dalka imaaday dhaqtarkii daawada isii hay ayaa dalka imaaday maanta ayaa imaado dhahay biri nooga dhiga waa daawo waqtigeeda lagu qaadanay waa daawo dhibaatooyin badan laga dareemay fa waxaan qatay in aan dib u dhigo bukaanada la nool kansarka انت بدن وحا اوغاد دارن واي وجهان ايا اهيني نيد جبان تاسي او كدالتا عبسيد اللي حريرتا عدر كان شيكوين كددك سوماليهد اي كعافي ماذا ايا اير بلس سهرو وحي رجيقلي نيساد كن منان كن او قوبها عافي ماذا كاري كرحي اللي هوري او بشي شانات صدن كيدا ايا دختر كي اولاغان رون اهاتي وحا اندريما انت الباب كسو اي وحير ماه waxaan ka cabsi qabay in oo lay dhaho steel kansar aqbta steel kiimotherapy u baahanta steel waxaad u baahanta inaad qurbo joogtid sidaad u daawamaad waxyaalo badan ka cabsanaaya su'aalo badan qalbigayga soo galay ma ahayn rajo inaan ilaahay ka quustay laakiin cabsi aan ka qabo daawadaas لأنه اللي بعتذر عن كسوة مرة وحير مهين وحادي أدو هذا جه فهو حقق عبسقة بأمو كلها راديشن أو باهنته وبتانا أو باهنته أمو كلها دواء قاضني جرمو كلها وعافي ماذا أي سجاي دكتور كي أقولني أنا جاي أبتي أي إسلاس عني أبو كر محمود مركي أنا قلني dhaqtarkii waraaqadii jawaabihii fiiriyay wuxuu dhahay 12kii doos ma qaadatay su'aashaas markoo uu weydiiyay waxa isdhahay wuxuu ku dhihi rabaa cudurkii wali waa jiraa wali waxba jiro ayuu ku dhihi doonaa laakiin wuxuu dhahay haan dhahay wuxuu dhahay waad ka caafimaaday dhulkaas shucuurteyda iyo farxaddeyda
وحل سوكو بكرم إهن حالة داس وحاتة جي حالة نحتن ما دها فرحد ما دها وأمسي تي إيه لوس عدي هوا أسيي أبتي وأوي وأستهجاني سجود الشكر يا سجود كبعد با استوعابي إن أنا أني عافي ماضي عذر كشلة دهين كما عافي مهدي سيد وأدني من إيه ما الماكوس لمن هذا أبو بضة اللي حبي لوضان والله مكسيمم سند سؤال لها سي وحيا لها سي وهذا الله بس مرنبا اسم الهين يعني وهذا عافي ماضي مركي دنك ضدك سيدها هاين أوفيريو لكن رجال ربي مرنبا كما قوصا وحي سوى بورت قلي و إيه سبب إن أنا كتلا بصدع عذر كاس قدرت إلهي كذب وإن أنا أني آمني إلهي إن أنا كوكن عي وحو أصيغ إيه سبب إن أنا دهي الحمد لله إلهي وحادي كنت وكوكن حسنة إلهي وهاي قدين قف وقدرت هذا كوكن عويس مرول بوحادها إلهي وهاي قدين قف أنا كوكن عين قدرت هذا هذا عذر كاس أو سيس عنا يهدو أو تستاجي قفان كوكن عن قدرت هذا هاي قليل والحمد لله وعافي ما أدري هلا إيه وقدم بنتي وأنا أسوي دين سؤالهن محيكم أنا نقف أول على هنا أبياشين أدرياشين هاودنتين محي سوه لواين دري العافي مات marka la helo jawaabaha su'aalahaas waxa la heli karaa xalka sida kansarka looga badbaadi karo waana muhiimadda koowaad in isbitaalada la tago goor hore